garabka toosinta ee xisbiga mucaaradka ee wadani oo dhawaan lagu dhawaaqay ayaa shaaciyay gudoomiyaha cusub oo ay yeelan doonto sida faafaynta warkani uu ku sii dheereynayo Faisal Yusuf Kacaan oo inooga soo warrama magaalada Hargeysa siyaasiin la baxday magaca toosinta wadani oo siyaasiin ka biyadiiday shadii dhawaan ka dhacday si loogu doortay musharax madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeen oo matali doona doorashada 2017ka ka qabsoomi doonta Soomaaliya ayaa xaflad ballaaran ay ku qabsaday garabkan la magac baxay toosinta wadani magaalada Hargeysa ay waxa gudoomiyuhu ugu doorteen Axmed Muumin Saad oo hore u ahaan jiray gudoomiyaha ku xigeenka koowaad ee xisbiga wadani ahaana musharax madaxweyne ku xigeen ee xisbigaasi kadib markii laga guuleystay doorashadii halkaas ka dhacday ay garabkani goosteen in ay sameystaan garab la magac baxay toosinta xisbiga wadani xafladan oo hadalo badan ay ka jeediyeen suulinta garabka toosinta wadani ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa waxaan islahay xisbiga wadani ka tiran doonaa laba xisbiga oo xisbigii ciidanka maraykanka ee oo samayay muddo dheer oo kale oo leeyahay nolosha aan jeeriga ay ku dadaalayaan waxa xisbiga maxalliga waa dadku waa baaleysa mushkiladda afriqo xisbiga kale ee caafimaad qabay oo waa wadan kale shacabka ee Soomaaliyeen suuxa walaal ee gudaha wuxuu ahaa wadan wuxuu ahaa xisbi ugu dambeyntii waxa halkaasii khudbad ka jeediyay Axmed Muumin Saad oo ah gudoomiyaha hadda garabka toosinta wadani isagoo ugu horeyntii u mahadceliyay taageerayaasha iyo waliba shacweynaha reer Soomaaliland si ay u garab taagan yihiin Axmed Muumin waxa uu sheegay in ayna cadaalad u dhicin doorashadii lagu doortay gudoomiyaha iyo gudoomiye ku xigeenka waxana hadaladiisi ka mid ahaa Faisal Yusuf Kacaan, Warbaahinta SBC, Hargeysa.